واي هاي قول ديال هانا سوي بهانا لندور كان هان كتور كروني قلقو كلاك لو هذا لندور كيو فيسا قرح قصاري جيسي دي كدية بلدكا بريت حاوية قول كدو عثمان عسقا يني فيري وردق دقي هلو ديرا هاي دق مدى بلد حاوية قبل كدية شاقا هاي يني قرحي قصاري جيسي دي وكل يان دق مدى سيتي بلد حاوية لما قرح يهي رابتي هورو كل يدي مقالة بلد حاوية قبل كدية وهو السيدسة مامل كجبلان أنكي رانسا الروح يكداو عن تقرحي داس يدون ولي الله انشيقنا والدي مشاعي قرحي دا وها يمينوين يلي الشيقي إن يو كوديين ميل لك مغدا وفر الجنة ويو كي الان مقايدة إيو مهرد لك قدو جاتك إلو دنكا أما أنكي أرلادي ميديا انشيقي إني مينا دا كوو دي حايتي مينا دول كل كدوغي تنكالان إيه حايتي تو ميل سحقا فيلا ساري إلا حدنا مجرتو كوح مسوليد دا مينوين كاسا مقرحي داس يشيقتي مانا جرتو وراكو باهي لا مها مانكا بلد حاو يما يبيه كتال حاد كسو معدي يوكينيا ساساتو نمي كسوغونا عيد ميتو بيانا عنينا ما يبقى عثمان عبد الله عثمان اسكا او وربحين تا سيتي سينا درير سياي ولا يوريها ككورنانا وركان الدم بيك ليك دونتا بنجيدا شركو درسيو كو بيني ورلكا فافي بروبل شودا بنجيدا شركو درسيو كو سومال يشيغي ان يا انجارنا قف يكال شركو بين امي فايد ودا كالنغدين اما haddi kaleeyin canshuuro la ka qaado ama horeylan ka qaado jari shakhsi ama ganacsi war saxaafadad wada jir oo yaa hawada saaran ya saasato way baa ka daayna in amaanadii aan hayaan umada Soomaaliyeed ee tusugum oo la ka kalsoonada kora waana ka jirta galan amni ee dhammaanti maadaama dhaqaalo dalkii saameen kaleeyin duruufo iyo dhibaatooyin ka shir dunyada dalka ka jira way baa hajeediyana umada Soomaaliyeed guud ahaan ee gaar ahaanba qof kasto saameyn kale in xil iska saara ama iska saarto sidoo jira waara lanka fahma muhiimadda muhiimadii leen ilo dhaqaale ee dalka ka tagen yaa la ka gabagabeeyo qoraalka hadalka ku weeri bangiyada iyo shirkado isdirsiyo ku Soomaaliya way buu saaha ka beegamaya yado maalmo uu jiraan warar isla dhamaara oo ka dhaladii anshuurti harugti dawladda federaalka Soomaaliya hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed sodma oo baawr shaxnad gargaar aan dirtay baladka mise gawaa ee gobolka Galgaduud maxamed Askaawi inay fiiriyo hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee sodma ayaa waliba baawr markaasi wado shaxnad gargaar ayaa waliba aan dirana magaalada mise gawaa ee gobolka Galgaduud baawrtu ayaa wadeen gargaarka koobnaa qaybo shal duwan raashinka waliba iyo deereyna tumun baawr markaasi noo xamuulka qaado iyo doona sodma muawinada ee ka tala galay shacabka kanaal mise gawaa ee dagaal adag kala jira la shabaab hay'adda sodma yareebay ku goona fuliyowka waamirta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo waliba ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ah in goobul buu ollo ku saaro al shabaab bulshada ku nool iyo deersida gurmad kasto markaasi la helo koro ku fuliyowka mashaariicdan iyo waliba deersiyowka deegaanadaas adeegyada aasaasiga ah ee bulshada waxaan joognaa mise gawaay waxaan wareejinaynaa raashin macaawina oo soo dhiibtay hay'adda sodma غاريا توبان غاري waxaan u mahadcelinaya akhyaarta naga soo booqatay magaalada Muqdisho oo noo soo gaarsiisay gargaarka lagu talagalay deegaanada mise gawaayo deegaan loo simaado aniga ku hadlaya magaca odayaasha mise gawaayo magaalada tuulooyinka oo simaada waxaan kala wareegnay toban gaari oo raashin ah oo ka imaaday hay'adda maareynta masiibooyinka ee sodma waan kala wareegnay waan haysanaa waan u maadcelinaynaa akhyaarta ku soo dhiibay iyo kuwa noo keenaba waxaan u gaarsiin doonaa shacabkii loogu talagalay sida ugu habboon wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan halkaa rabnaa inaan kula wareejino raashin toban gaari ah oon ugu talagalnay dhiig joojin in loogu sameeyo dadkii cadowga khawaarijta ay ka soo barakiciyeen deegaanadoodii kadib markay iska diideen dulmigoodii deegaanada raashinkaas loogu talagalay waa 4 deegaan oo ah magaaladan hadda aan joognay Masagaweyn magaalada Waniile magaalada Maray Suuley iyo magaalada Sheekho Gaab liirada 4 deegan ama 4 magaalo dadka jooga ayaa loogu talagalay
gudaha dawladda Soomaaliyeed ee hadda sodba oo ma hadalnayna arrinkaas ee noo soo wakiisheen anaga mas'uuliyiinta dadka deegaankan ah sidii loogu talagalay oo hay'addu ku ogeyd anaga mas'uuliyiinta deegaanka aan ku ognahay idinkuna aan idin sheegnay ina u qaybisan haddu Ilaahay yiraahdo maxamed askaawi wartel karlaadi muqdisho guldiyal wariyaha nardartana warkii hamineed ee wartel karlaadi akhbaraadka binaankan u diraheen way baa kumidaha liibi ho dhawrka ku jibiidii shabakad magafiyale dawlad liibiga ay sheegtay sabtida in yabu buriyay shabakad dadka tahriyaas oo ka dhisanaytay dhiniga koonfur galbeed ee dalkaasi iyo dad lili hiri xubno ka tirsanay kooxdaas ee suduusa bayaan han ka dhigay buga facebook ka sheegay xafiiska ereyaga guud ee liibiya ciidamada ay hiri ku kumid ee hoggaamiyalka shabakada magafiyalka يوتو محمد أكرول كأدي ديل حذك شرع دراء أو جر ديل يوليبا كفص الانجليسي دي مهجرين سدرك حقي جي بيانكا بارتانيا الدولة دي شاكت إن يسو بدي يموجيه إنكو حان يه لباتوين إن اسكجران حاري قصاب جر ديل يباد ينجيسي داين مهاجرين دي رسا كوم إسي دي بوغ لوقف داد كان يعن هيرين سفيا انكقاد عين بيس باد سيلنسيديا ليبيا فوضى لغال غالي كوريد ماركا دولان هقامياسي ناتو تلاد لكتوري وانا لكديلي هقامياجي ماري دي دالكا موامر قدافي ويبا مركاسين اكدن بيه دالكا سيتي سليدو هدون كاكاهاي يويبا تلديس لولو كلولا مي لامدولو دو يكالا تاغر سنعين ميليشيات هوبيس قول ديال ويميلا كاف ميرانا قوتان واركي همين نمي ورتوال كارلادي والكانو مشيسي ندرير سياسي عسكاويا ساري كاسكو لطنطنسكونا سيداسي امان الله.